سلام الله عليكم صاحب يال سدوا دا تشال يال سيده بو دحاي سفركي صاحبدا اسم دانتو مخاي سي سومالي لان سي دغدغ او خدي ايدو سي دغدغا اي او سفريساي هلكي صبح دي 4 اي كاتسو سودولين صاحبدا قسلكي قراخدا مخاي تاي سببتو يوتيوب ريسك هرغيسي اي سي بلا سادالا اوغا هلين حديغا صاحبدا اسم دانتو سيابو حاسو دنو اوغاتو سدوا وا صاحب كين ورير غويو يدين لي ساداش لولتا خير بي سيتاي هلكا عسيغا عديا وي وي لساو عرب عن الليته ليد ما حاجو قبل ليما شوكولاته ولبا ولبا نعكرته لحيا لباتن كي تون لبدا كون يا لباتن كي اوكو بيغني مالين 4 كوبيو تبانكي يا افرتن دقيقه وحق غرونكا ديارده اير جيسا ايغال انترناشونال ايربورت كسو دغاي قار كميدو كوخدا اسم دانتو كواس او هبتلين قسله يا ماويلو كوماويليه دد بدنو سومالييد او كجيرا راه بلشدا كوخدن فديغيدو يحي نيروبي دلكا كينيا ايا سي عاديو سفر او سو غلي سوماليلان يغو ربي اني مودو كو كلا سفرنا غوبلدا سوماليلان شو yana ay ku qabsadaan balse sida uu xaqiijiyay mid ka mid ah shaqaalaha airport-ka Hargeysa ayaa sheegay hal eray oo uu yiri mid ka mid ah kooxdu inuu keenay muranka Muqtar Cali Saciid oo ah mid ka mid ah shaqaalaha airport-ka iyo kooxda kaas oo cabaarkii tamay muranku markii uu muddo socday waxa uu gudbay kala qabasho iyo jiiditaan iyo hadal kulul ilaa uu gaaray hadalku masuulkii ugu sareeyay qaybta ilaalada airport-ka arinta ama kelmadda uu ka dhawaajiyay iyo qofka ka dhawaajiyay ayaa aha Big Bro oo labadiisa saaxiib ee la socday dhexda kaga jira ayaa waxaa la waydiyay saaxiibkii Kaafi Cabdi uu ku yiri wa markii ugu horeysay ee Soomaaliland ama si Hargeysa lagu haga soo sardo Big Bro oo qosliyay ayaa yiri wa magaaladii saddexaad ee Soomaaliya ee aan imaado halkaas ayuu ka bilaabmay hadalka ah tani ma malaha geera radiyo gabayga ka qaldamay labadoo way kala gurteen inta isku guuxayaan waliba isku guudiyaan maxaa gacanku ugu jira heesta oo ka turjumaysay dareenka Muqtar Cali xagga ay Big Bro waqtiga u saarnay ama seedo dareenkiisa aan ku cabireyno heestan Soomaaliya Soomaali baale waa xaqiiqin ay jiraan waxyaabo badan oo iska mana awala sida heesaan aan u saarnay laakiin waa xaqiiqda xubta dhabta ah iyo sida ay wax u bilaabeen inay ahayd jawi saasanteedu ay sidan tahay warkan aan idii sheegayo ah mid huban oo xaqiiqsan ayaa ah midka keenay in saaxiibaday si aan wanaagsanayn looga saaro gudaha magaalada Hargeysa iyo geeyga Soomaaliland raxsan baan imid maashan laakiin sayn gaano aad u niyad jabsan ma ka tagay sababtoo ah aan wax lagu qaado horta war uma hayno inkastoo ay 12kii subaxnimo ay soo galeen kooxdiis madhaanta codkani waa mid ka mid ah youtuberada magaalada Hargeysa waxaanu cadeyn u yahay khibrad la'aanta iyo waayaragnimo la'aanta youtuberiska Hargeysa baabka dhagdhagaynta wararka dulyaalka ee dhinaca xukuumadda ku sii socodka amarka labaad ee xayiraadooda ayaa yimid markii saacad lagu hayay gudaha airport-ka oo ay markii hore ahayd un hadal markii waraaqi ay ka soo baxday ama se laga soo diray saacad kadib 12:14 iyo 45 daqiiqo taasoo soo gaadhay airport-ka Hargeysa kana timid wasaaradda diinta iyo qaabta Soomaaliland oo cadeysay in aanay kooxdani habdhaqan ahaan diyaarsanayn inay u soo gudbiyaan bulshada shawga iyo wax walba oo ay wadaan oo aanay abaarsanayn dhaqanka wanaagsan iyar kadib waxaa soo gaadhay xarunta ama goobta ay ku sugnayeen ciidanka booliska kuwaas oo lagu wareejiyay sidii ay u dhamaayeen ugu dambeyn maanta ayaa oo dalaga qaaday loona celiyay halkii ay ka yimaadeen barnaamijka inta ayaan ku soo gabagabeynayaa waaniga wareer gooyalka daawan soo diray film saadi ay taa markii wadad aragto muqaalan baahinayo fadlan igu soo bir habeenka imaanintaad baa ku anaadan haddii aad horo noola joogtay hooyada ayaa baahma golwaan dad naga cusubtay wadmaasanta maca salaama.